halka waxay nala fadhiyaa oo inoo yimid hoggaankii xisbiga koomiye oo uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo isaga u salaamaya waftiga iyo madaxdii kale runtii waxaan u leenahay soo dhawaada soo dhawaada degmada koomiye saddexda may ee xisbiga koomiye waa degmo ballaadhan oo runtii waxa weeye baaxaddeeda aad arkaysaan taageerayaasha iyo runtii shacbi weynaha halkan diyaarka ku ah oo welibana qayb yaroo ka mid a maadaama oon kambeynkii la gaadhin oo waxaad u socotaan ay tahay xog ururin iyo qiimayn iyo maxaad joogtaan jiirhkii qaboojisaayey inaadna soo booqateen ay tahay runtii waad arkaysaan cuduudda halkan taagan anigoo guddoomiyihii degmada koobista kumeya xisbiga kulmiye ah ilaa 2017 ilaa maanta aan xusbiga guddoomiye ka ahaa degmada oo tiimka ila jooga ila magacaabana ay badankoogu ila mid yihiin ilaa maantana aanu kulmiye u heelanahay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in xusbi xaakimka kulmiye teeramkii saddexaad aynu maanta kaambeynkiisii geli doonno dadka halkan joogaa mudane guddoomiye iyo mudanayaal waxa weeye waa dadkii kulmiye codka hore u siiyey iminkana diyaarka u ah insha allah siina doona runtii aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa aniga hadalkaygu maadaama guddoomiyihii degmada ahay waa soo dhoweyn iyo runtii baarigaad iyo runtii inaynu mahad celiyo haweenka halkan jooga ee sharafta leh ee degmada ka kooban sidoo kale waxaan runtii aan la ilaabi karin hablo runtii si firfircoon arrintan uga shaqeeyey oo waxa weeyaan xaafadaha degmadu ka koobantoo dhan ka yimid xaafad walba mudane guddoomiye dad baa inooga yimid maadaama xaafaddu ballaadhan tahay idinkaa laydin soo dhoweynayaa xaafaddani waa kulmiye 2017 kulmiye codka ugu badan ku helay maantana intii hore u helay libilaabkee inaynu ka helno ayaan runtii rajaynaynaa insha allah waanu soo dhoweynaynaa xisbiga kulmiye wuxuu xisbiyada kale kaga duwan yahay waa xisbi qaran oo qarannimada jecel oo ciidanka qaranka jecel oo difaaca qaranka jecel oo muwaadiniintiisa jecel oo aan dadka caayin oo aan cid dhibin oo dulqaata oo runtii maanta nabadda iyo barwaaqada aynu ku noollahay ragga hoggaankaynoo ah ayaa runtii sababay iyagaanan runtii aynu ku garab taagannahay aad iyo aad baan markaa idiin soo dhoweynayaa waxaan anigu kusoo koobayaa insha allahu soo dhowaada waa mahadsantiin kusoo dhowaada degmadii koobista kumey